gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay inaanay shabaab ay cabsi gelin doonin dadka ku nool magaalada muqdisho. sida warbixinta arrintaasi ku saabsan magaalada muqdisho inoogu soo diyaariyey wariyahayaga cabdirasaaq aadan qoslaay. shalay gaadiidka gobolka banaadir oo muddo burbursanayd kadib markii qaraaxyo iyo weeraro ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan xarakada al-shabaab ayaa dib u dayactir lagu sameeyey, waxaana maanta si toosa xariga ugu jaray gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale. waxaana ka dhacday xaruntaasi munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka kala socday labada aqal ee heer federaal. gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shabaab weerar ay hayaan in aan marnaba la joojin doonin ama loo hakin doonin howlaha qaranka. maalintii burburka uu ku dhacay gurigan guryo badan ayuu kula dhacay, runtii burbur ka gaaray gurigan, guryihii qaar badan weli sidii u burbursan yihiin. laakiin gurigaani dhowr maalmood kadib waxaa noo suura gashay inaan dhagax dhigno oo iskaashatadu isu xilqaamaan inay gurigan durbaba ay ku soo celiyaan guri ahaantiisii. waa runtiis daahir maalintii dardaaranka waxaa ka mid ahaa in guri qurxoon oo iskaashatada u qalma meesha uu ka soo baxo. marka iskaashatadiiyaa waxa dhisaysay inta la yidhaahdo waxyaaba aan u qalmin iskaashatada in la camcamiyaan diidaynay. cid kastoo isku daydo inay dalkan uun burbur u geysato dadkeedana ay baabiisana, dadku waa soo harayaa, dalkuna waa soo harayaa. guri kastoo la dumiyaana waa la dhisayaa, laami kastoo la burburiyaana waa la dhisayaa. marka waxaan leenahay qolyaha igu caadaystay qaraxyada iyo fijaaraadka oo cadowga ummaddan ah inay ka digtoonaadaan amba ay ka waantoobaan, maalin kasta inuu lala daba taagnaado waddankan burbur waxa waaye waxay soo kordhinaysa ma laha, cid abaal ku helaysana ma jirto. marka waxaan leenahay iyagana waa uga digaynaa, allah soo hanuuniyaan leenna. senator muuse suudi yelxo oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxaa ku tilmaamay tallaabadan ay qaadeen iskaashatada gaadiidka gobolka banaadir. iskaashatoy wax badana iska jirkiinna ayuu keenaa, faa'iido badana uu leeyahay, hanti badana iskaashatadu leedahay gobolkan banaadir ay ku leedahay. in la kala boobo ayaa la rabaa, dad inay boobaan dhul ay u badan tahay, haddaan laysku xirmin oo la ilaalin hantidaas qaranka dadaa gaar ahaan u adahay. waa xadayaan, waa xoogayaan, waa cabirahayaan in laysku xirmo hantidaan la ilaasho. soomaalida iskale, iskaashatooyinka iskale waa badan doonaan, wax ogaabi doonaan inay isku sii xirmaan. kaliyahan ku buuriha waana ku faraxsan oo ushay qabteen gudoomiyaha gobolkan oo ku mahadsan yahay iyo gobolkoo dhan. cabdirasaaq aadan qoslaaye, kalsan tv muqdisho.